taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland iyo kulmiye ee degmada Axmed Dagax ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta soo bandhigay cududooda taageero ee u hayaan xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye iyadoo halkaasii taageerayaasha kala hadlayeen qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxana halkaasii taageerayaasha kala hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen maalmo yar bayno haday yeynaan daalin waxayno haday waqtiga ayaynu eegayna waa maalmo yar baa inoo haday waxa loo baahan yahay inaan aad u adkaysano calaamantu micna ma leh garamantu micna ma leh waxa micna leh waa codka soo saamaha saasayn isku ognahay waxa la doonayaa maalinta ay dhowdahay 13 Noofambar waxba inoogama hadhin idul maanta taageeradiina muujisaan reer gacan libaax ubaydul cadceedda u taagantihiin waan idinka mahadcelinaynaa degmada gacan libaax degmooyinka kale ka la mid maaha allah ina guuleeyo xisbiga kulmiye allaha guuleeyo walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynu dooranno hoggaamiye go'aan qaadasho leh hoggaamiye ku dhac leh hoggaamiyaan musdambeed lahayn ayaynu u baahannahay inaynu qarankan u dooranno muuse madaxweynaha ka noqda waddanka intaa waxaa ii raaca reer gacan libaaxu aad baa u mahadsantihiin lafdhabarta hargeysaa tihiin halka raacdaan baa badinaysa soo baxa maalinta 13 Noofambar waxaa la idinka rabaa inaad codkiina ku hubsataan kulmiye maalinta ka arkina ilaashada iminka haysta 13 Noofambar waxaa ku ridaysaan kulmiye kaasa inoo ballana celiya xaafadda degmada gacan libaax hadday aad tihiin sida nool ee sharafta leh ee karaamada leh ee aa u soo baxdeen taageerada noo siiseen nooga maqasheen maxaan ku dhahay ayn codsigii aanu dili soo baxa walaalayaalo waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa maxaan ku dhahay taageeridiina markaste joogtada ah ee aa xusbiga kulmiye u taageertaan waa mahadsantihiin reer gacan libaax waxaa muujiseen firfircooni waxaa muujiseen xiliyihiinnii waxaa muujiseen halka u baahantiin codkiinu unu maru doono annaguna waan idinku taageersanno waa idinla soconnaa xisbiga kulmiye wuu og yahay tacabka u gasheen reer gacan libaax xisbiga kulmiye wuu yaqaanaa walaalayaal waxa maanta nooga kiin muuqatay haddaanu nahay madaxdii kulmiye haddaanu nahay kaabineydka xisbiga kulmiye waxa nooga kiin muuqatay inay doonaysaan mar labaad inuu talada dalka ku soo noqdo xisbiga kulmiye aad iyo aad bay dhammaan xaafadda gacan libaax u mahadsan tahay halkan waxaa jooga dhammaan hablihii ka shaqaynayay hadday roodo gudoomiye ku-xeenkii tahay hadday raggii juxa iyo tahay hadday hablihii kala tahay inamada tahay dhallinyarada tahay waxaa laynagu yaqaanaa in caan ku nahay sida magaceenna uu libaaxa u yahay inay qayb libaax ka qaadanno ololayaasha iyo doorashooyinkaba cadceedda ay u soo taagan yihiin iyaga oo muujinaya quwaddooda iyada oo aan iminka la socdo telefoonada u dambeynaya ilaa iminka qaar soo qulqulayaanay weli soo socdaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan doonayo in aan idin ka mahadnaqo imaantakii ay isu timaadeen waxaa laydinka doonayaa maanta isu sheegi mayno in bad walaalayaal reer gacan libaaxow innaga cod baa laynooga baahanyay innana waxaynu u baahannay waddo iyo biyo labadaba muuseanaa ka ballan qaadaya inu noo samaynayo suldaankiisii baan ahay ku bashaaraysta ma maqasheen codkeenna yaan la waayin waxariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.